السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شهيدا أنا جعل هاي النقدة هنا يا شاشة تلفزيون كعالمي جاء إسمالي كيبل عالم كأردن وبرنامج كني كلن أو على بيدين كغي ماذا مقالو ينك متانا هاي دل كمريكان كمني أبوليس سيمبول برنامج كاسون وهذا لنا حدبا موضوع عن شلين هاي وحا حسيني أو دور بذي داود يا شينا هذه هنلاقي حق السياسة دا arimaha bulshada dhaqaalaha waxbarashada fanka iyo suugaanta intaba waa barnaamijkeenii aan mararka qaar kood ku qaada dhigi jirnay arimaha siyaasadda ee Soomaaliya hadii aan lahayd xag doorashooyinka maamul sameynta gobolada iyo ismaamulada ka jira intaba hadaba waxa markale mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku cazuuna استوديو هيغا شخصي قالي كو جاليد الصوماليات غارهان جاليد رير خيران مصطفى صبرا حالانه او اسغو شخصي ادو اولوليا غوني اسكوتاغ اي مامول اسامينتا غوبل كهيران اسغو مر لبات مرتي انوغو استوديو هيغا ان سو دوويو الى سو دوويو صاحبيال صاحبكي اقونيهان صبرا حالانه حالانه كو سو دوو استوديو الصومالي كيبل ايه مقالة مني أبلس مركلة بسم الله الرحمن الرحيم إن قلبيت وما تنتهي إن سودوين هذا إن أدبن كاجم هاد علنيا أديك يو بحدا الصومالي كيبل ايه مقالة مني أبلس قبل كم من السودا إن عسومات دا إن استوديو هن ما أنت إماده أدب أدين كم هاد علنيا دمانتين وهجاك إن بريهن صحافة دو وحائل رفتي أو رجال علسي أو ركركتي arimaha gobolka Hiiraan iyadoo markii ugu dambeysay dawladduna ay soo shaacisay in maamulka labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan suurtagal u noqonayo sida codka dawladdu lagu sheegay laguna qaban doono magaalada Jowhar arintaa maxaa ka leedahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayidina muhammad wa ala aalihi wa ashaabihi wa sallam in dhamaan umada Soomaaliyeed ee na daawan doonto ama na daawanaysa hadaba waa salaamaya in dhamaantood meel kasta adduunka ka joogaan in hadaan u soo laabto su'aashaadii in galbeyto in arrimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sa ula socotid in January 14-keedii in sanadkan hadda aan ku jirno maalin qamiisa ayaa shir loo furay laga furay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud maalintaas oo shirka furaa wuxuu ku dhawaaqay in uu maamul u sameeyay iga raali aho waa madaxweynaha Soomaaliya ee cid bedeshayna male xilkiina uu haya marka ee madaxweynaha dalka aanu niraahno ee galbeed saas maahin ee madaxweynanimadiisa anaga ma diidanin laakiin wixii sharci ah inaan ka sheegno oo xaq ka hadalno waajib ee nagu tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mandate-kiisa waa dhacay 10kii September uu ekaay in aan dhahnaan madaxweynihii maanta waaye anaga naftigeena ayay dambi nagu tahay oo aan Soomaali ka galeyno marka in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa shirkaas Jowhar ka furay in January 14-keeda wuxuuna ku dhawaaqay in maamul loo sameeynaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulkaasna in laba isbuuc gudahooda lagu soo dhameystiri doono oo lagu dhawaaqi doono oo markino dad uu soo aruuriyay oo qaarkood la dhahay bulshadii Hiiraan ay matalaan oo qaarkood markino ugaasiyo gacan ku rimisa qaarkood haween markino xamar laga soo aruuriyay odayaal xamar laga soo aruuriyay ayaa Jowhar la isku keenay January 14-keeda ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay almost 9 bilood ilaa ay haddana wax la qabtay male fahmiisa marka in wixii 9 bilood lagu dhisi waayay u maleen ma in lagu dhisi doono markino in isbuuc iyo laba isbuuc oo waliba madaxweynaha aan ka dhaxgalay mandate-kiisa dhamaaday ee golaha ugu dambeeyay wasiirada markuu ka hadlay madaxweynaha wuxuu sheegay asiga iyo ra'iisul wasaaraha Umar Cabdirashiid ay isku qabsadeen maamul iyo dad la magacaabay madaxweynaha fikirkiisa wuxuu ka sheegay wuxuu dhahay waqtigeena waa dhamaaday agaasimana xilka ma qaadi karno agaasimana ma magacaabi karno marka asiga la weydiinan in markino hadalkiisii uu shalay dhahay maanta uu leeyahay maamula Jowhar iyo Hiiraan ka socdo shir aan loo fadhiyaan oo lagu dhisan maamul goboleed wax iskhilaafsan waa oo contradiction isku ah marka asa la weydiinan laakiin ana u maleeyn ma wixii 9 bilood lagu dhisay waaye in lagu dhisi doono isbuuc waa gartay Mustafa Sabra Xalane
إذا عدها أدونك إيه صحافة دوحانو كدهان إني وقال غير هيرانا السماء إن بلشدة نوعي ذا كل الدوانا إنه هو عم ببحين مقالة الجوهر إن مركا ما واحد لا ده غير هيران باك على قيبسن مدولة دي بهرعين حقيبة تيني إيش بدت كاسم يعني بدت غير هيرانا هين كان ببحين مقالة البرزويني إن دت غير هيران أو ما أركينه دت كتلا ده هايو أو تلاذو إيه كجوضو أو شعبكم متلا ماشي ما تجن إن حسن الشيخ محمود وحسمي وزارة دي أرمها جودها إن ضد أصل أهان كسو جيدو أو كو أبتر صدر ريهيران أو أن لكن بلشيدة متلين أو أن مسؤولين ما أنت بلشيدة هو جامعي أيسان إن هدي نقل للسياسين هدي نقل لهاد دقن هدي نقل لهاد ماركين أو إن سيفل سوسايتيغا أو أرمها إن أوركي داليرادة هوانكي ضد يعني أن متلين أي حمر لقى أروري لكن كو أبتر صدر magac hiiraan marka dadkaasna wax ay go'aan gaari karaan iyo wax ay umada u qaadi karaan haba yaraatee male taas waa marka mid keentay in 9 bilood iyo hal sano baro ku horree arintii hiiraan iyo shabeelada dhexe ee markiino waxba ka soo bixin haddana u maleeyin ma inay wax ka soo baxayaan sababtoo ah in odayaashi ugaashiyadii siyaasiyintii uqaashi urki haweenka dhalinyaradii ee maalmaha hor baladweyne ku shireen ay ku xilibaanadoodii qaar kood la socdo ee waxayna ku dhawaaqay in maamul ay sameysan doonaan hiiraan state la dhaho dastuurki waa la soo diyaariyay ee markiino haddii ugaashiyadii iyo duubabkii ugu sareeyay gobolka hiiraan waxay casuumeen in qabaailadii degnaa maadaama hiiraan qabaailo fara badan ay degan yihiin ee inta badanna waa joogan oo boqolkiiba 90 diyaar waa waxayna ku mideysan yihiin in maamul hiiraan state la dhaho la sameysto aan anigoon carabka ku dhufanaynin aan dadka hiiraan lagu magacaabo waxa la idin ku sheegaa sabra aan maamulkan goon isku taag hiiraan dadka aaminsanood adiga ka mid tahay inaad tihiin dad Soomaalida inta kale ee degan hiiraan ee qabaailada kale inaad aburushaan madax bannaanidooda xurriyadul qowlkooda kaliyana ay idin ka go'antahay waxa idinku aad doonaysaan kaliyana meesha ka socdaan dad badan baa taageersan in labada gobol la isku daro laakiin awood iyo tirad ku maqoonaysan miyaan la idin oran karin ma yasaas ma in hiiraan arrimahaas way ka madax bannaaneed hiiraan waa hooyadii dalka waa horyaalkii gobollada waa ogtahay taariikhda hiiraan markii la dhaho waxa soo galayso Soomaali qabiil ka maqan ama aan ku abtirsan hiiraan ama aan ma arkino siyaasad ahaan aan ka soo bixi hiiraan male taas waxay ku cadeynaysaa hiiraan in ay waligeed ahayd meel multicultural ah Soomaali oo dhan ka ras Cambodia ka yimid ee kursi ka soo waayay ee ka ras Aser ka yimid ee kursi ka soo waayay ee qadiida Soomaali ka go'an tahay wuxuu iimaan jiray hiiraan meeshaas oo ka amba qaadi jiray oo soo oo markino kacdoonki iyo halgin haday taas jirto madaxweynuhu waa reer hiiraan een waana wax aad ku faani kartaan maamul baan idin dhisayaa buu idin yiri reer hiiraan inuu yahayna ma aanu inkirino waa uu ku faana waana uu sheegtaa marka miyeenay cadeyn taas cadeyn u ahayn waxa aad rabtiin hadii la waayo inaan meeshaas maamul ba ka imaanin reer hiiraan hadda tihiin saas ma waxyaabaha een markino twistiga ee sameynaya saxaafadda waxba kama bedelaysa xaqiiqda jirto hiiraan ayheeda waxa iska la reeyhiiraan waxayna ka go'daa dadka uqaasha duubabka aqoonyahanka haweenka oo isku taga go'aan gaara wala socota intaas oo UN ka intaas oo igad ah intaas ayaa tagay ilaa wala xal waaye ma xal ma xal ma jiro sababtoo wax xal uusan ku jirna ku sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arintan daacad kama aheen haddii daacad ka ah dadkan dad walaalo waaye wala isku keeni karaan wala wada hadli karaan laakiin markasta wuxuu fiirsanayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidii uu ku soo laaban lahaay 2016ka marka barnaamijkii uu wadayna waa u socon waa la socotaa in uu caqabo badan uu sameeyay oo dhaahiira nabad maahin in lagu ma qaban karo in doorashada xilibanada caalamkii in waa ogihiin maanta igaad iyo UN ka kulli waxay go'aan ku gaareen in xilibanada reer hiiraan oo dhan wixii ku abtirsada reer hiiraan in lagu soo doorto magaalada baladweyne loogana ma dambeeyo duubabka dhaqanka ee reer hiiraan waa gartay ugaas Xasan ugaas Khaliif
een waxa lagu daray 350 een isim ee amba qof ee soo magacaabay xil dibanada een hadii markaasii een ugaas xasan uu soo magacaabayo miyaan la idin oran karin een naftiina dabacba idin ka muuqdo maamul sameynti labada dhinacba waa suurtagal my waa different issue waa laba qodob ay kala yihiin een tan maamul sameynti hiiraan horta een horena kugu sheegay wixii 9 bilood lagu dhisi waayay een isbuucii lagu ma dhisi karo haddana wax ka soo baxaa male een ergadii xataa hadii isku tagta meesha waa kala tageen wasiirka arrimaha gudaha odowaay ma la socotaa inuu xilibaanimo u raadsaday een cadaado uu fadhiyo oo arrimihii een mandate-keen xataa waa dhacay inuu dhahay marka een hiiraan iyo shabeelada dhexe shirkan xaqdarada ee la buubooninaan ma arkino filinkiisa anaga waa dhamaaday mar horeana sheegney tan kale waxa waaye maadaama xilibaanadii mandate-koodii dhamaaday waqtigoodii dhacay madaxweynihii waqtigiisa dhacay xukuumadda waqtigeeda dhacday een qolooyinkii isku sheegay inay aayaha talka ka taliyaan ee madasha la dhahay oo afar qofood isugu timid afar qofood oo la yaqaano Soomaali waxay galeen iyo waxay gudeen ayaa madaxweynaha mandate laba bilood ugu daray ee beesha caalamka laakiin waqtigiisa mandate-kiisa waa dhacay qoladaas marka haddeertaan een guddi ay ka kamid ay guddi UN ka loo xil saaray in markino guddiga doorashooyinka ah qoloyinkii waa la soo baaray waxa la soo ogaaday in hiiraan nabad ay tahay in baladweyne ay nabad tahay laguna soo doorto meeshaas een marka issue-gan hiiraan iyo 135 oday waa kala labo tan waxa waa xilibaanadii qaranka Soomaali u gali lahay oo ree hiiraan in hiiraan lagu soo doorto ugaaskana maadaama uu yahay markino in qabiil ahaan ninka ugu sareeyo ee talada qabiilku ee ka go'do sida dhaqanku ahaay Soomaalina ay wada taqaano in wax badan waa isku dayeen in damu jidid inay hor istaagaan laakiin xaqiiqdi ayaa ma arkayno la soo gaari darbiga la soo taad beesha caalamkan wax badan isku day inay in dhasaabaan saa ula socotid intaan ugaaska lagu caana shubin ee dhowr maray waxay dhayn ugaas xaq ma ahin waa la socota in ay xataa ugaas kala sameeyeen oo ayuka ee wataan ee dhahayn ugaaskii xawaalad ma taama aanan maqal laakiin sabra habeenna badan oon xiriiro Soomaali Cable hadaan nahay aanu kula soo suubinay shirar baad ku jirtiin barnaamijka gabagabadiisiina waan soo gaarnay maxaan caawa kaa qornaayood noo sheegaysaa hiiraan ma gobol goonidiisa isku taago la kala qaybiyo oo hiiraan la state la yidhaahdaa soo wadaan mise shabeelada dhexaad ku biiraysaan shabeeladan oo dhan shir baad ku jirteen ii sheeg shirkiinii wax ka soo baxay waa runta in shirar badan oo qurbajooga waa jiray oo arrimahaas looga tashanaan kadib markii duubabkii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii qaar ka mid a iyo haweenkii ururka dhalinyarada ayaan hore go-aan ku gaaray magaalada Baladweyne in ay hiiraan state u istaagto maamulna lagu dhawaaqo hiiraan state la dhaho annaga marka waxaan ka munaashaqoonaynay oo aan maarkino analyse ku sameynaynay in lasoo celiyo mandate-kii Sheikh Sharif uu saxiixay oo madaxweynihii hore ee Soomaali dowladdii oo maarkino ku meel gaarka ahayd oo laba gobol uu ka dhigay hiiraan iyo shabeelada sare constitution-kii waa la dhameeyey iyo xeer hoosaadkii lagu dhaqi lahay labada gobol ee shabeelada sare iyo hiiraan ugaasyadii iyo duubabkii iyo aqoonyahaniintii waa loo gudbiyey dad badan oo aqoonyahan oo qurbajooga jooga iyo xilibaaniintii iyo siyaasiyiintii gudaha joogtay waa isku tageen waa la wada hadlay hadda diyaar waay insha allahu tacaala hal maalin wax kuma dhammaanayaan waa in qabaa'iladii loo wada yeeraan waa in laga wada munaashaqoodaan waa in laga tashtaan waa in markino sistamkii iyo sidii xukunkii loo qaybsan lahay baarlamaankii sidii loo qaybsan lahay golahii dowladda sidii loo qaybsan lahay waxyaabahaasoo dhan waa in laga wada hadlaa markii lagu heshiiyo markaasa step by step laakiin go-aan waa la isku wada raacay ree hiiraan oo dhan in ay samaystaan maamul hiiraan state la dhaho waa go-aan lagu wada gaaray duub ilaa iyo dhalinyaro waa hagaag barnaamijkii kulan oo aanu uga hadlaynay xaaladda cakiran ee gobolka hiiraan maamul sameynta labada gobol shabeelada dhexe iyo hiiraan oo weli la isku mari la'yahay martina uu inoogu ahaa aqoonyahanka reer hiiraan ee isagu inta badan uga ololeeya gobolka Minnesota Sabra Mustafa Sabra xalane ayuu kaasi ahaa inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono waa aniga iyo soo saarayaasha barnaamijkayga
اسماعيل موسى يا سياد سعيد صالح مرتين او وينوغوها مصطفى صبرا حالنا انت برنامج كانو كريتا ان كوكول ميدونو وانيغو ايدن له سلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته يا كلنتي دمبه او حيسله ان شاء الله.